السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسؤال واردي عشان انتهى ما دحسات وحن كسؤال حجرني examples كان chapter 7 وحن سوق قالنا example كلابات وحن اللي يفاين سوهل محيوان سوهل حال غارة نسوه شو حال غارة integral x power 5 dx نسوه شيء على غارة ورقم حان سمعين انها integration انك سارينا وحن لان x power حالا كدرين اجبارك واسيس انتو كان الله قيمنا يكدون وحن لهيسا بلا c ايا لهيسا اوكي بلا c ايا لهيسا ورقا انتاس ايا هو جوابتي adaarabtana waasi fudayla baaki marka loo si fuday maran hada oo number kale inta loo qiimay maran meeshii ay wateeysa tan aku soo hartay tan waxa lagu yiraahdaa halgaar waa s square minus s plus 3 nds with respect to s y tan waxa integration oo saarida s marka maxay noqonaysaa meesha aad ka fiiri okay tan waxa ay la mid noqonaysaa s hala ku daray jibaarka waa 3 3 oo qaybinaysa tan sidoo kale minus 2 s s jibaarka meeqa waa hal hada waxa noqonaya 2 intana loo qaybinaya 2 3 dana ayadu asmo waa tahay noqonaysa balas 3 s ay noqonaysa ay ku noqoto balas 3 s inta s power 0 oo qorsan si hadii 1 lagu darna hada waxa noqonaysa 1 power s oo 1 ay noqonaysa power 1 ay istaqaadanaysa inta markaas isku fuuday hal mar balasina raasiye constant of integration ka ilo okay inta waxa noqonaysa marka waxa noqonaysa s cubic of 3 minus 2 2 asal waxa minus s square balas 3 s balas c ay ku noqonaysa okay darto kana darto 1 over 3 ka dhigi karta banaanka u bixi karta waxa dhigi karta 1 over 3 s cube ayaa dhigi karta okay saas waxa dhigta 3 u qayd hadda 1 over 3 ku dhufato waa isku mid okay waxaan gudbaa qaybta waxaan gudbaa c ayadana bara fiirino okay c na fiirino ayada c ayada square waa taa scalar marka hore square ka aan baabinayna waxaan leenahay integration ka waxa loo qori karaa a minus b qaacidada waa shaqo inta ay ku noqonaysaa 4x square okay lawada hadda isku dhufato waa minus 6x minus 6 lawada hadda isku dhufato waa minus 12 iyo 2x kana hadda isku dhufato waxa noqonaya plus 9 ayuu ku noqonaya intaas marka ayaa integration ka saareysa okay sidee looga saaraa marka sidoo kale samee okay waxa noqonaysa 4x jibaarka halku dar waa 3 una qaybi minus 2x square intana u qaybi 2x waa meeshaanu okay plus 9x ayuu ku noqonaysa kadib waxa raacaysa plus c constant of integration okay kadib maxay ku noqonaysaa meeshaan iska sii habe 4 of 3 x cubic lawa isku qayb waa minus 6 x square plus 9 x plus c okay su'aashaas sidaas ayay noqonaysaa iyaduna okay marka example kaani lawaadna intaas ay ku yahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh